guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliland. Kulankaasi ay guddidu la qaadatay wasiirka ayaa waxay kaga xaqiijisteen xaaladda wasaaradda iyo hawlaha qaranka ay u hayso. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa ugu horreyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland isagoo ka warbixiyay kulanka ay la qaateen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland. Guddoomiyaha guddidaasi oo ka hadlaya ayaa waxa uu dhigay maanta oo ay tahay bisha saddexaad kow laba kun iyo labaatanka waxa aanu hadda guddi joogta ahaan u yeernay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada maadaama golaha wakiiladu fasax yahay. Guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah dee mas-uul kasta oo guddidu u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee hawlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaarsiinta iyo halka ay hawshu u marayso. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland isagoo ka xog waramay oo kulanka ay la qaateen guddida joogtada iyo waxa uu daaranaa. Guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada oo naga dhageystay warbixin ku saabsan qabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixinoo qabsoomay labadii sano iyo labadii bilood iyo barki aan joognay wasaaradda oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca tiknoolojiga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Runtii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aanu u sameynay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonaysay inuu ku horumariso tiknoolojiga iyo isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Soomaaliland ka dhigno dhaqaale ku tiirsan technology waxa la yidhaahda digital economy ama si guudba waxa la yidhaahda digital transformation oo noloshoo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga aan isfahanay waana hayaan warbixinadayadii, waxaan aad ugu rajayn weynahay annagoo ugu mahadcelinaynaa inay noo yeedheen naga dhageysteen ogaadeen xaaladda wasaaradda iyagoo matalaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aad muhiima oo wasaarad door weyn haysa. Marka qodobadii dhan isla qaadanay aad iyo wasiirka oo aan weydiiyey su'aalo dhignay sidani ayaa waxa uu ku jawaabay. Wasiir, warqad ayuu soo saaray marto arintaasi maxaa ka jira? Waxa laga hadlayaa waa waxa la yiraahdaa economic zone-ka inuu markabka inuu badda mari karayo, taas laga hadlaya malaha si kala fahantaan malaha. Xamse Jamax Xuseen, Xamse Wuu, Star TV, Hargeysa.